ku xidno badda cas 24 TV. iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn isu soo tarayeen dadka ku dalxiistaga iyo buuraleyda waqooyiga Cirigaabo ee Daalo, isla markaana ay jireen sawirro iyo muuqaallo buurtaasi ah oo lagu baahinayay degmada baraha bulshadu ay ku kulanto ee Facebook, waxaana ka mid ah meelaha sida weyn arrintaasi loogu falanqooday isla markaasina lasoo dhigay Facebook. Beechech ay ka mid yihiin kuwa telefishinada Soomaalida, oo ay ka mid yihiin telefishinka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale kan Puntland, iyo sidoo kale telefishinka qaranka Soomaaliland oo si weyn u soo jiitay sawirrada dalxiiska buurta Daalo, kuwaasi oo dad dalxiisayaal ah ay dhowaan gobolka soo gaadheen isla markaana ay ku baahiyeen baraha bulshada. Dadka Daalo soo gaadhay waxaa ka mid ahaa dad qaarkood ka shaqeeya madaxtooyada Puntland, kuwaasi oo sawirradoodu ay soo dhigayeen baraha bulshada. Intaasi kadib waxaa soo baxayay wararka sheegaya in buurta Daalo lagu soo rogay xayiraad muddo 30 cisha iyadoo aan la sababin, waxaana sawir qaadayaal iyo dad kale oo maanta dalxiis ku aadi lahaa ay arrintaasi degalkooda Facebook ku baahiyeen in lagu wargeliyay in muddo 30 cisha ay Daalo xayiran tahay, lamana sheegin sababta ka dambeysay xayiraadda buurta Daalo ee ah muddada 30 cisha, balse wararka ayaa intaasi ku daraya in arrintan ay xayiraaddu ay xiriir la leedahay sawirradii baraha bulshada lagu baahiyay ee ay baahiyeen qudhoodu telefishinada ay ka mid yihiin ka qaranka Soomaaliya iyo Puntland, oo iyaga qaarkood ciwaan looga dhigay in buurta Daalo iyo deegaanada kale ee dalxiiska gobolka Sanaag isla markaasina sawirrada laga soo qaaday ay ka tirsan yihiin dhul ka mid ah dhulka Puntland. Haddaba sawir qaada sare Mubaarak Reis oo ka mid ahaa dadka dalxiisayaasha ah ee saaka halkaasi gaadhay isla markaasina loo sheegay inaanay gudaha u soo geli karin balse ay Daalo xayiran tahay ayaa waxaan ka wareystay sida ay wax u dhaceen isagoo la socda. Waa mahadsan tahay marka koowaad. Marka labaadna si aad ka dhawaatid, waxaan ka mid ahay sawir qaadayaasha gobolka saaxiib koox hayhaytoy dhalinyaro oo dalxiisayaal ah iyo aniga saaka todobadii subaxnimo magaalada ka wada baxnay isracnay. Sida caadada ahay anigana ii ahay dadkana u ahay waxaan u soconay buurta Daalo si ay dhalinyaradaasi beefkaga soo dalxiisaan waqti isaga soo qaataan sidii marka hore ay ahaan jirtay. Markaan sii soconno aan gaadhnay kaantarooka karin, waxaan markii horta aragnay dhisaha subaxa kaantarooka lagu kubiyay inay askari oo taagan anagoo hadda isleehu waa kaantarooki oo la yara hagaajiyay oo waa laydinka qaadayaa birtoo sidii qaado walba isaga dafaysi jirteen baan isaga dalxay jeesaan baanu istaagnay. Ninkii wuxuu nagu warmiyaal ninka warhayn buurtii in xayiraad la saaray oo la joojiyey maxay ahaytoy gawaarihii ma jirtay. Waxaanu ku nidhi waranagu mana ogin kamana war qabno xitaa maanu maqlin. Wuxuu yidhi meesha waa la joojiyey wasaaradda dalxiiska Soomaaliland, wasaaradda dalxiiska anigu dee malaa imika awoodeeda daawo kuma wujinaysaa ay weligay hore uma maqalba waxay qabanaysay meela ka hadlayso taa dadka xitaa cidda ka shaqaysiya wasiiradee maaqaane wasaarad dalxiis baa jirta oo igu yidhi wasaaradda dalxiiska Soomaaliland baa joojisay. Koox naga horeysana ninkaasi ku xiri adiguba maanta unbaa xayiraadda lagu soo rogay walaalo sida dad ii sheegeen shalay waa la sii daayay dadka, laakiin shalayba dadka waa lagu cagu jugleeyay inay warqadi ka soo bixi doonto wasaaradda wasaaradda dalxiiska Soomaaliland. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta wasaaradda dalxiiska ee gobolka Sanaag oo la sheegay in ay iyagu xayiraadda ku soo rogeen ayaan soo saarin wax qoraal ah oo sheegaya in ay xayireen buurta Daalo muddo 30 cisha, kaasi oo aan la wadaagin warbaahinta meel kalena kuma baahin, balse mid ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo aan la xiriiray ayaa ii sheegay in ay wasaaraddiisu xayirtay buurta muddo 30 cisha balse ma uu sheegin sababta arrintaasi ka dambeysay xayiraadda. Siciid Muuse Faarax, telefishinka badda cas TV, magaalada Cirigaabo.
مركزتا ملكستا يو وقتكستا بدا عش 24 تي في كلاس او ركو دنبي يا سومالي دا يا عالم كبا إذ دحلقا اي دعيا بدا عش 24 تي في سوكال وحا نغلسو عنكتان برهيقا بلشدا سيدا فيسبوك يوتيوب يسوكال تويتر سيدا دون قطو قفكو قوه ريا ايدا ودا مقالا دا انسو قلنو فضلان سبسكريب سار جنبلا الانفريق برتي دا يوتيوب sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartidan ku leenahay page ka badda 24 tv waa weelka waxa aad tabaysay.